dhammaan saraakiisha waa salaamayaa 411-ka. Meeshaan buulo burtaa la yidhaahdaa waxaan u joognay shaqo. Qaybta 7-aad taliskeeda ayaa halkan ah. Shaqaan u joognay. Welina shaqadeedii waa u joognaa waa taliska meesha qaybta 7-aad. Insha Allah waxaan jecelnahay haddana waxaan rabaa inaan shaqo kale u aado magaalada Jowhar. Haduu ilaahay yiraahdo gobolka shabeellada dhexe oo maxaan ku yiraahdaa aan iyadana soo kormeerno haduu ilaahay yiraahdo saaka u socono insha allah midda kale waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha meediyaha waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan gaar ahaan youtubeleyda nimanka youtubeleyda ah inta sawiro soo qaato saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka soomaaliyeed u shaqaynayso oo dowladnimada u shaqaynayso oo shacabka soomaaliyeed u shaqaynayso inay ta sawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman maxaan ku yidhaahdaa mucaarada ay yidhaahdaan mucaaradkiya maxaan ku yidhaahdaa ay difaacayaan annagu mucaarad ma difaacno saraakiilka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aan nahay dowladda federaalka ahaan difaacanaa qaranka soomaaliyeed aan difaacanaa waxaan leeyahay marka horena waa ula hadlay haddana waa la hadlayaa waxyaabaha aad maxaan ku yidhaahdaa meelaha soo dhigtaan oo shacabka soomaaliyeed aad ku dhibaataynaysaan iska daaya dalka wax ka dhisa dowladnimada wax ka taageera iska daaya dhaqan xumada hadduu ilaahay yidhaahdo taas iyagaan leeyahay insha allah aada u mahadsantihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 7-aad waxaan leeyahay waxaan idinku baraarujinayaa shaqo insha allah shaqadaasna waa inay adkaataa hadduu ilaahay yidhaahdo qaranka soomaaliyeed dowladnimadan la difaaca militariyaan nahay militariguna siyaasad shaqo kuma leh nin walba ha ka adkaado hawsha loo dhiibtay oo ah difaaca dalka dadka iyo diinta iyo dowladnimada waa mahadsantihiin.